وفتيغو هوغامي مشرحه مدحتنيمه حزبiga talada dalka ay kulmiye mudane muuse biixi abdi ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay degmada elfweyn waxana koorintani wafdigu soo gaarin gudaha elfweyn kaga hortagay meel durugsan wafdiga masuuliyiin xil dhibaano iyo bulsho kala duwan wafdiga kulkii la soo galbiyay kadib waxa uu musharax muuse biixi abdi soo dhaweyn mugle kala kulmay bulsho ku sugnayd madasha loo diyaariyay inay wafdigu kala hadlaan bulshada deegaankan maayirka elfweyn gudoomiyaha kulmiye ee degmada xil dhibaano boqor cismaan buur madow suldaan siciid yuusuf cuuqaal mas-uuliyiin iyo haween intuba waxay si isku mida u soo dhaweeyeen wafdigan uu hogaaminayay musharaxa kulmiye sidaad u aragta shacbiga reer elfweyn dhammaantood ba iyagoo isku duuba ayay guus ugu soo dhaweynayaan dadweynaha reer elfweyn waxay ahaan jireen 99% xisbiga kulmiye haddana xisbigii kulmiye ayay otomaatikali ugu wareeganoo siyaadi u yihiin sabiixi cabdi xaliyeyga qaaliga iyo sidaad u aragta shacbiga reer elfweyn dhammaantood ba iyagoo gamca furan elfweyn afka kama laha ee waa ka dhan soo bixida iyo taageerada iyo inay codkooda iyo taageeradoodaba siiya xisbiga kulmiye aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa idinka isa soo abaabulay dareenkiinaa ku soo baxdeen xisbinimadiinaa ku soo baxdeen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan u cadaynayaa kulmiye kuma raacin hanti haydna kuma raacin mabdaba mura muusena diyaar waxaanula ahay aniga iyo ciddii dooratay iyo ciddii aan ku dari karaba inay codka diyaar kula yihiin waynu muujinay dareenkeennii iyo taageeradeennii ilaahay markuu xoolo kula doonaya dadkooduu ku siiyaa warankii iyo gaashaankii iyo codkii cadaadi baa meesha maraya oday cali caarif loo odhan jiray oo addee allabaleya reer jabuuti ahaa ba waxa aada u taageeri jiray oday ka dhacame loo odhan jiray oo anfa subaxa siyaasaddu ay ka jajaban tahay cali caarifna koofiyadda si laalaaban buu usoo gashan jiray iyo dhar jactadan buu soo qaadan jiray subaxay cali caarif isugu toosan tahay ina uu soo xaragoon jiray dadna wax la yidhi siyaasadda cali caaraf koofiyadda ka dhacamaa laga gartaa siyaasadda habar jecla anun baa layga eegaa horta inankii geela u heesay geel ninku xada iyo gaalku xidha iyo xarbi mooye inaan xero kale xiis lagaa odhan xiraa lagu furay codkeennu meel weeye xisbigan iskama aynu caashiqine dowlad buu ka soo jeedaa iminka talada haysa dowladda uu ka soo jeedaana waxbay noo qabatay oo waxbay dalka ka qabatay oo waxaan la ilaabi karin bay gobolkan ka qabatay abaalgud bay noogu leedahay inaannu codka siino waa dowlad iyo xisbi isku duuban elfweyn waa hay'adda gobolka sanaag elfweyn iyo degaankeedu halkaa ay miisaanka saaraan waa meel ay la hubo inuu qofkaasu soo baxayo saraakiisha xisbiga kulmiye muuse biixi safarka ku wehelinayay wasiiro iyo mas-uuliyiin goobta ka hadlay waxay bulshada ku wacyigeliyeen qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadan oo muddooyinka u dambeeyey aan saalloonayn haddii tartankiiba intaa dee meeshii lagu tartamayay garoonkii si wanaagsan aan kubaddu u bilaabmin hadduu qof sii xanaaqo oo xanaaq badani ka sii muuqdo macnaheedu waxa weeye tiimka ciyaaraya u arkayaa wuu sii baqayaa in laga badinayo markaa kulmiye wuu bartay haddii laga badiyo inuu haneeye axsaabta antaasi ay ku cusub tahay waxaanu leenahay tartanku waa adag yahay waana tartan xalaala u diyaargarooba inaynu tartanno muuse biixi cabdi oo gabagabadii bulshada elfweyn halkaasi kala hadlay ayaa isna yidhi dadka reer elfweyn rag iyo dumar leh ina soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr taa waa idinka mahadnaqaynaa magaalada waxaa ka jirtay shaqaaqu muddo dheerre way socotay waxaanu idinku baaqaynaa oo somalilan oo dhammi magaal idinka tahay oo ergey idinka tahay oo islaam oo dhammi ergey idinka yahay oo si tolimaala idinku ka codsanayaa inaad nabadda soo celisaan oo isu dul qaadataan oo wixii dhinta ka samirtaan oo isu samirtaan maxamuud cabdi bare wararka telefishinka caalamiga star elfweyn